deegaano hoos yimaada degmada Birdaale ee gobolka Bay iyo inta u dhaxeysa deegaanka Qasax Oomane ayaa muddooyinkii la soo dhaafay waxa duulan ka dhana ala shabab ku waday ciidamada dulmadiid ee taabacsan dawladda dhexe iyo dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada dulmadiid ayaa waxa ay howlgal ka wadeen guud ahaanba deegaanada hoos yimaada degmada Birdaale oo kala ah deegaanka Tuutis, xoolaha guud, Hoobalay, Yafey, Qasax Oomane, Basaalow, Saax Gaduud iyo sidoo kale deegaanka Morowarabe oo hoos yimaada guud ahaanba degmada Birdaale ee gobolka Bay. Ciidamadan ayaa muddooyinkan howlgalkan waxa ay ka hayeen deegaanadaas iyaga oo inta badan ay ku hoolanaa dagaalka ka dhuf oo ka dhaqaaq kuwaas oo ala shabaab ay kula jireen muddooyinkii la soo dhaafay. Shalay galankii dambe ayaa waxa ay howlgal ka dhana ala shabaab ay ku sameeyeen deegaano fara badan oo hoos yimaada degmada Birdaale iyaga oo ka ambabaxay degmada Birdaale ee gobolka Bay. Ciidamada howlgalkan ka dhanka ala shabaab ay ku jireen oo uu horkaciyay taliyaha ciidanka Cali Maxamed Sheekh Aadan ayaa waxa uu ka warbixiyay howlgalkan ka dhanka ah ay ala shabaab. Dhawaantunba may howlgal ka socday zoonaga degmada Birdaale ilaa 30 km ilaa 45 km howlgalladu wili socdaan maanta maalintii hadda sidanka tabe socdaan may badiyaarangayna adawga gumaadka umada Soomaaliyeed ee ugu soo inaynu ku irabtirno unoo eko dulmadiid ay badiyaarangnaa in nafsadaan iyo nahay malkaan i walaal aan hurna dalka ayba na garab surinay saas daraadii dawladda federaalka iyo dawlad goboleedka Koonfur Galbeed gaar ahaan gudoomiyaha degmada Birdaale Birdaale ayaa ku hulgalahayna noo ay kooxda dulmadiid ayaan dum hulgalkaas weyni sidii hadda aragaysan may bal lugubay mootooyin shacab leeg gubsanay may bal kale lugubay dadal la dhaawayay miilada taragaasi dhaawac dadahay doqaan dumbu miilun dadka ka dhibaatay miilun ha turugna zoon ugu ila qasoomana tuutees holaha guud Hoobalay Jafey ilaa eridaas number 1 hulgalaani hadana maalintii may bag sugna miilaga sugna hulgalkaan wili sooda may ba bacsadahayne kooxda gumaadka umada Soomaaliyeed ee ugu may ba sigaar ahaan ka mahadnaqaan dawladda federaalka iyo dawlad goboleedka Koonfur Galbeed ee gudoomiyaha degmada Birdaale saas daraadii may ba leena dhamaan umada Soomaaliyeed miir ka sii roogda aan juura lagu gaadahay may ba lagu jizi waler lagu gaadahay hata zoon wali ba ku soo day qasa dheereen keenay soo koray lan gaadahay meelanka lama keen la kar keen la maadul ku deediyahay gumaad hoog leesoodo umada may ba in sheegan nimanku in la isku reebo ma daawo kale ma leh may ba leena isiin ka ha wal isku reebo saasa dantin jeer ciidamadan ku aanka oo isku xiran isla markaana gacan seenayaan dawlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba dawladda dhexe isla markaana ay ku dadaalayaan sidii guud ahaanba looga saari lahaa ala shabaab oo dhibaatooyin aad u baahsan ku haya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay aad ugu mahadceliyeen maamulka degmada Birdaale oo uu horkaciyay gudoomiyaha degmada Birdaale Maxamed Isaagar Cabse iyo guud ahaanba dawladda dhexe iyo dawlad goboleedka Koonfur Galbeed inay gacan ku siiyaan sidii loola dagaalami lahaa ala shabaab maadaama ala shabaab ay yihiin kuwa dhibaatooyin aad u baahsan ku haya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Cali Daawud, Xasan Sheelare, TV-ga caalamiga Star TV, degmada Birdaale, gobolka Bay.